السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. waxaan dhex joognaa xaafadda Horseet oo ay qayb ka mid ah ay biyaha webiga Shabeelle ay soo gaareen dadkii ku noolaayna ay iskaga carreen kadib markii biyaha ay ku soo fataheen hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah dadka degan xaafadda Horseet oo lagu magacaabo Xuseen Baadi warbixin naga sii biyaha xaafadda Horseet soo galay xaafadda Horseet biyahan waa soo galeen biyahan si fiican ay u aafeeyeen duleed ku diinasiyadu dadku xusmay xaafadii waa la iskaga carray banaanka ayaa loo baxay waxa duleed ku diinay kaneecada iyo kaneecada daawalaan waa jirtaa duleed ku diinay dhulkii duleed biyaha ku soo fatahay wax kaalmo degdeg ma haystaan duleed ku diinay waxa soo gaaray hay'adaha gargaarka soo gaaray waa duleed ku diinay oo dadkan caawiyo ilaa hadda lama hayo wax daryeel caafimaad ma haystaan dadkii xaafadii waa iskaga baxeen banaankaas iyo duleed ku diinay duurkaas ay hooy ka dhigteen dadka markii dad kale ay dul saaran yihiin oo duleed ku diinay dadkii kale ka korreeyay ayaa ku dul carareen markii waa loo jeedin hay'adaha ummadda muslimiinta dhammaan ummadda muslimiinta duleed ku diinay dowladda federaalka Hirshabeelle dhammaan hay'adaha gargaarka waxaan ku codsanaynaa dadkan duleed ku diinay macnaha la soo fiiriyo oo dhinacooda la soo fiiriyo oo dhankooda la soo fiiriyo dadkan waa laga tagay daryeelana lagu tagay duleed ku diinay macnaha wax xaggooda soo fiiriyo male waa kana xaafadaha dhan way biyisiin xaafadii ilaa ka geersaan bay ku baata u tahay Xuseen Baadi waa maasan tahay xaafadani sida aan arkayba gabi ahaanba qaybtan oo saaran galka Dhaymalay way wada biyowdi dadkii ku noolaa intay u barakaceen dadkii ku noolaa waxay ku barakaceen dadna waxay aadeen dhanka kaamka xigtay aadeen dadkii kale oo ka korreeyay oo walaalka duleed ku diinay ku barakaceen bal ilaa biyi ka baxayeen walaalayaal balna caw barasiya dadkii saas ay banaanka ku tuuriyeen galkoodna waa laga cararay xaafadii waa kuwan gees ilaa ka gees biyaha si u saameen dadkii kalena kaneecadii wixii ilmihii kuma dhacjiri karaan oo biyi waa kuwan u jeedin oo waa duleed ku diinay saasay noqotay marka duleed ku diinay xarna dadkan si il gooni ah loogu soo fiiriyo il gooni ah loo yeesho in laga indha dabad ma aha oo indhaha laga jeediyo ma aha waa la iskaga jeedaa wax gurmad ma haystaan wax kaalmo ma haystaan waxa duleed ku diinay fiiriyal ma haystaan bacay ku hidan ma haystaan marka duleed ku diinay caalamkii dhammaan ummadda muslimiinta oo sheegay dadkan kaalmo la soo gaaro taasaan ku codsanay Xuseen Baadi waa maasan tahay mar walba fatahaaddan way soo noqotaa waa sanadkii saddexaad oo ay fatahaad soo bixayso oo dadka xaafadahani ku nool ay barakacayaan maxaa xal ah xaafadiin wallahi xaafadan duleed ku waxa lumayna galkii ay saaran tahay xaafada galkii ay saaran tahay galkii duleed ku ma arjanaysa mar walba ay biyahan soo baxaano oo ay ka soo baxaan galka hadda ka soo baxaano dadkan way ku qasbayeen in macnaha biyahan ka wacasmaan wax biyo xireen ma haystaan wax biyo dibad ma haystaan mar walba duleed wax baan xiriina leeyahay meeshaan lagu tagaa oo duleed ku taybkii kale sanadkii kale ku imaado waayo marka dadkii duleed ku noocaas ay noqotay marka soo xiriina niman baa imaan oo duleed ku jira wax uu qaana tawil qaana hadda xiriina kana xiriina ma geeradin sanadkii kale ku imaado waayo wax loo qabto mar dadka indhaha laga jeediyay marka dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan hay'adaha duleed ku jira caalamka kuwa ka shaqeeyo gaar ahaan degmada Jallaqsi waxaan ku codsanaa dadka inay si gooni ay u fiiriyaan ma aha banaanka tuulooyin kale wax u qabtaan ma aha dadkan biyaha soo galeen aw wax qabasho u baahan in tuulo iska joogo wax iska joogo oo maalin kasta duleed ku jira hadda sanaaba gargaar tago duleed ku kana in laga jeestaa nin kale oo banaanka joogo alfana hay'adaha degmada joogo waxaan sheegaynaa in dadkan ka soo gaaran oo waa wajida cudurrada meesha ka dhalanayo waa kaneeca ma haystaan wax ma haystaan dadkii guryaha iska lahayd markood waa ka tageen guryihiisana waa aaboobeen marka dadkan waxaan leenahay duleed ku jira sida uu dhaqsiyaa badan hala soo fiiriyo xaggooda hala soo fiiriyo maani adaa injiyada barakaan joogo waxaan sheegaynaa dadkaas il gooni ay u yeeshaan dadka masaakiinta oo barakacayo ilaa guryoodii ka barakacayo guryo saano yahay inay soo fiiriyaan ma aha indhaha meelo kale oo duleed tuulooyin waay kan waay inay ku jeediyaan ma aha waa gartay Xuseen Baadi dadka ku nool xaafadan Horseet waliba qaybtan galka Dhaymalay saaran waa dad danyar ah oo badanaaba ku noolaa in ay cawda ay gurtaan oo ay ka sii suubiyaan dambiilo ama washi saliyo oo ay ka ganacsadaan hadda maadaama ay go'een wixii ay awalka shaqaysanayeen oo baararkii ay biyaha webiga ay qarqiyeen dadkani noloshooda ka waran dadkan noloshooda duleed ku jira kasta ninka kale walaal oo diriska u dhow duleed ku jira kaalmiga ugu tagay waa kuwa wax laga buurina waa kuwa way joogeen wax ka sameeyana waa kuwa biyaha galay meel kale aadan mare dhulkii karo oo karo dalagii waxa cunaya duleed ku jira dalagii kale oo korkiima ayaan ayaa cunay oo duleed ku jira dhulka oo dhan gabsi mar labaad la faray gabowsi dhulkii karo waa eber dhulkii oo soo la su'aadina waa koro waa biyoobeen oo duleed wax la hayay mare cayaankii dhulka oo dhan jurrubkiisa wax allaala wixii la dhigo subax kale duleed ku jira soo baxo cayaan jurrubkiisa jirwaa marka duleed ku jira dibkaas waa jira oo kor wax jira mare duleed ku jira beeri koro cayaana soo dhamay kuwii hoose waa kuwaas biyaha dhex yaalay xaafadii waa kuwana ninka kasta ninka kale walaalkiisa kolba uu maxay bilow yiri waramaad maanta caawa war walaal u bixisa
عليك ركز حافظان waa mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa xuseen baadi oo degan xaafadda horseed oo ay biyaha fatahaadda ay qarqiyeen waa mahadsantahay xuseen baadi